ee saaka waxaan isugu nimi oo saxafadkaygu uu daaran yahay ee waxaad arkayseen shalay social media-na la dhigayay ee lacag $500,000 ah oo ay ku deeqday dawladda federaalka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka dhacday xeebaha badda cas ee Soomaaliya oo dhan laakiin ay ugu deeqday si gaar ah maamulka Puntland ee maamulka Soomaaliya ee Puntland ma diidana in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku dhacday laakiin waxaanu diidanahay una aragnaa lacagta halka miyana ee wasiir ra'iisul wasaaraha ku xigeenka iyo wasiirka maaliyaddu ay hormuud ka ahaayeen ee dawladda federaalka inay tahay inay ahayd inaan lacag la bixin ee loo dhiibo hay'adaha khayriga ah oo dadka Soomaaliyeed ugu gargaaro ee dhibaatooyinka gaadhay laakiin Puntland waxay u aragtaa inay lacagtaas tahay lacag kaash ah oo farta laga saaray musabbixi iyo maamulkiisa laguna dhibaateynayo dhibaatada ka taagan gobollada Soolo, Sanaag iyo Cayn ee Puntland. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Puntland waa cambaaranayn si cad baan u cambaaranayn adag. Waxay ahayd dadka haddii loo gurmanayo in hay'adaha khayriga loo mariyo ama dawladda federaalka u dhiibto culimadii Soomaalida ay walba dhiib jirtay dadka dhibaatadu gaadhay la gaadhsiiyo. Laakiin uma aragno hadda inay tahay mid la gaadhsiiyo waxaanu aragnaa mid lagu dhibaateynayo Puntland iyo shacabkeeda. Puntland duufaantu waa ku dhufatay minbareeda ilaa Las Qoray. Waxaa degay 9 duuniyood oo u raa reer Puntland. 7 ka mid ah mulkiyadeeda waxay iska lahaa ganacsiga Puntland baa lahayd. Ilaa 4 duuniyood ama laashash oo lagu kalmaysto ayaa degay. Way duufaantu qardhisay iyo shabakadoodii wuxuudii. Waxaa dumay 19 guri baa dumay oo Caluula, Bareeda, Baargaad intaba waa ku dhacay oo ku dhufatay iyo Las Qoray inta u dhaxaysa. Waxaan u aragnaa in dawladda federaalku ay ku biirtay colaadda ka dhaxaysa Puntland iyo Soomaaliland, ayna garab siinayso Soomaaliland. Taas ayaan u aragnaa, waana cambaareynna, sidaas baan u cambaareynna. Waxaan u aragnaa inaanay dhex ka ahayn waxa arrimaha ka taagan Puntland iyo maamulka ahgiisa dhexdooda. Sida uu wasiirku sheegay, lacagta halka milyan ah oo shalay ra'iisul wasaaruhu dhiibay, ku-xigeenku dhiibay ra'iisul wasaaruhu ku-xigeenku, markuu dhiibayay ra'iisul wasaaruhu ku-xigeenku wuxuu yidhi lacagta ayaan la siyaasadayn. Hadalka waxaan u aragnaa fariin aan munaasib ku ahayn xafiis mas-uul Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo dhibaato gaadhay oo aan ka danqanayno dadkii masaakiinta ahaa ee halka ku dhibaatoobay, 1 milyan iyo ka badan bay ka istaahilaan dowladda federaalka. Laakiin waxaa la rabaa inay gasho gacan mas-uuliyadeed oo dadka gaarsiinaysa. Waxaan anagu u aragnaa lacagta kaashka ah ee si toos ah loogu dhiibay maamulka madaxda Soomaaliland inay noqon doonto ayna tahay lacag lagu dhibaateynayo shacabka Sool. Waxaad la socotaan in haddeertaan shalayna aan sheegnay in Hargeysa iyo Bariga Burco ciidan laga soo gurayo oo loo soo wado in lagu xasuuqo deegaanka Sool. 1 milyan oo dollar niman hub gadanaya oo ciidan soo guraya markii ra'iisul wasaaraha ku-xigeenku gacanta ka saaro, waxaad garanaysaan in lagu xasuuqayo Soomaaliya. Waxaan ka xunnahay dowladda federaalka shacabka laas aan lagu xasuuqay, lagu xirxiray, lagu laayay weli kama hadlo. Xamar waxaa ka jira ra'iisul wasaare iyo ku-xigeenno weli wadaniyad tiro badan sheegta. Waxaa jooga guddiyo haweenno iyo saxaafiyiin madax bannaan sheegta. Waxaa jooga kuwo intaas markay hadlayaan biir ummadda Soomaaliyeed kelmadda Soomaaliyeed ku celceliya. Weli maanu arag hal qof oo shacabka laas aanu lagu xasuuqayo war waa dad Soomaaliyeed ka daayay oranaya. Haddii loo quuri waayay dhiigga la daadinayo reer Sool in madaxdii Soomaaliya ay tahay war ka daaya, dadka waa dad Soomaali ee la laynayo, ma istaahilaan in haddana 1 milyan lagu dulbixiyo lagu laayo. Fariintaas waxaan u aragnaa fariin aan wanaagsanayn. Waxaan u aragnaa mid dhiila leh. Waxaan u qaadanaynaa inay khad cas tahay oo calaamad xun ayaa noo sheegayso. Saasaan u qaadanaynaa weli dawladda federaalku shacabka tukareeq laga barakiciyey, kuwa laas caana laga barakiciyey ee qaxootiga ah, hay'ad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa ma aragteen, xafiis Soomaaliyeed ama wasiir ha joogo ama ra'iisul wasaare ha joogo ka hadlaya ma aragteen, hooyooyin Soomaaliyeed oo ka hadlaya ma aragteen, saxaafad Soomaaliyeed oo ka hadlaysa ma aragteen, waxaad ogaataan reer Puntland inaad idinku isku tashanaysaan.
cid idiin maqan male waa nasiib darro in maanta meeshii la idinka soo gurman lahaa oo reer Puntland iyo reer Soo looran lahaa dadka qaxootiga ah ee ka soo barakacay tukarraq iyo laascaan ee guryahoodiina madaficii la dhacay ee la xasuuqay waxaan u wadnaa meeshii la oran lahaa in la yiraahdo malyan baan weydaarinayo Hargeysa ka dejinay oo macnaheedu yahay rasaastiina ku soo gada haddana farinta farin faal xumo haddana gudiga amniga Puntland waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland calaamad cas u qaata arinka digniin u qaata cadaawadii ku soo socota u qaata waxaan kale u sheegaynaa dawladda federaalka hadiina waxa uu umada tarayn ha isku dilin intaasna waxa leena dawladda federaalka